xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Horn Afriiq ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdishakuur Cali Axmed. Xafladdan oo si harsaraa loo soo agaasimay waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyay 189 arday oo dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee darajada koowaad ee jaamacadda Horn Afriiq ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyo marti sharaf. Guddoomiyaha jaamacadda Geeska Afrika ee magaalada Muqdisho Maxamed Ismaan Abasheeq ayaa waxa uu ka hadlay ahmiyadda xafladdan qalinjabinta ay ardayda loo sameeyey, isagoo ku dhiirigeliyey in ay sii wataan waxbarashadooda. Jireen waxbarashadooda lama baranayn oo keliya sida daraasadda caadiga oo keliya ma aysan baranayn, waxyaabaha ay baranayaan waxaa ka mid ahayd in lagu tarbiyeeyo sida dadkooda wax u qaban lahaayeen. Taasna waa mid aad hadda ku aragteen iyo kuwo kale oo tiro badan ay hore u geysteen. Inta sanood ay wax baranayeen waxaa la socotay dhaqankii inay wax ka bartaan, asluubtii in wax laga wanaajiyo waxay ahayd si ficiliyan in loo baro sida dadkoodu wax ugu bedeli lahaayeen ama wax ugu qaban lahaayeen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwa Canab Axmed Ciise, iyo wasiirkii hore ee howlaha guud ee Soomaaliya, Marwa Nadiifa Sheekh Ismaan, ayaa ardayda gaar ahaan gabdhaha ku bogaadiyey waxbarasho. macalimiinta jaamacadda oo aan leeyahay waxaad tihiin laf dhabarta jaamacadaha Soomaaliya. Inuu maanta idinka dhigo kuwo kuwaas ka sarreeyo kuwii Soomaaliya bedeli lahay, waxaan idinkugu duceynaa qalbigiin Ilaahay inuu tuso dhinaca fiican, inaad ka aragtiin dalkiina inuu barwaaqo yahay. Qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ee Soomaaliya iyo xildhibaanada golaha shacabka ee cusub ayaa ardayda ugu hambalyeeyey dhammaysashada darajada koowaad ee jaamacadda Horn Afriiq. Waxaan leeyahay dhalinyaro, waa sanadkani golaha shacabka dhalinyaro badan baa soo gashay. Wax meesha u tagnayna waxa waaye in haquuqiini iyo maad inaan u doodno muujinayaa keliya anigana shucuurkayga farxaddan ka muuqata maantay ardadatan ee qalinjabisay qaybaha kala duwan ee waxbarashada ah. Waxaan leeyahay horey u sii wada, maanta jaamacadaha way bateen, laakiin inay mataqaana wax kala bataan oo badan ayaa la arkay. Inay jaamacadaha ka sii bataan laakiin tayadooda la hagaajiyo ayaa fiican. Jaamacadda Horn waxaan mar kale iyo mar saddexaad aan idin leeyahay, aqoonta ha lagu dadaalo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Sheikh Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo u hambalyeeyey ardayda dhammaysay jaamacadda Horn Afriiq, ayaa kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan horumarka dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya. Jaamacadda Horn Afriiq waxaan uga mahadcelinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad juhdiga iyo dadaalka ay ku bixinayso. Waxaana si gaar ah maanta ii taabanayo qalin jabin fara badan ayaan ka qayb galay, laakiin weli ma arag jaamacad qalinjabin samaynayso ee hortayna ku ballan qaadayso mashruuca dalkaaga ku dhiso $1 inay wax ku darsanayaan gudihiisa. Waxa aanan arag iyadana mar labaad in la soo dhigo shaashad ay ka muuqanayso mashruuci dalkaaga ku dhisa $1 oo inta dhaqaaqay isaguba shaqaynayo ee wax la dhisaayo. Jaamacadda Horn Afriiq ayaa shahaado sharaf la xiriira waxqabadka maamulka gobolka Banaadir waxay guddoonsisay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyadoo ugu dambeynna munaasabadda shahaadooyinkii loogu talagalay lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horn Afriiq ee magaalada Muqdisho. Cabdishakuur Cali Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, magaalada Muqdisho.